haddaba meesha ugu darani waa meeshan, meesha ugu daran rabina idin sheego waa meeshan. Lacagta waxaa lagu bays garaynayaa, lacagta aad samayso la fiirinaya waxaa lagu bays garaynayaa tagsi ritaankii ugu dambeeyey aad samaysay. Marka meeshan laba arin ayaan rabaa inaad ka digtoonaataan. Haddii micnaha maxaa lahay 2019-kii lacagta aad samaysay marka tagsi ritaanka sameynaysa haddii ay yareed, please and please ha ku degdegin inaad tagsi ritaanka 2020-ga aad samayso. Haddii kale stimulus check ama macnaha maxaa lahay lacagta mucaawinada ma heli doontid haddaad ku degdegto oo aad lacag badanna samaysay. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا اله الا الله. كحنا يوتيوب شانل كيف فيسبوك بيج هي قفل بفيديو انا غارو دمانتين كل جديد لكم ولا اله الا الله. جعل الله وحنا نكسو دوينا اسمراك هذا اليوتيوب شانل هذا الفيسبوك بيج تبع اصحابي اللي سدوا اصحابنا نقعد سوي كوس يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان مقالدنا برنامجنا ولا شيء ده مورال كي سومال هديتها مرك كوغو ريسي وادر كي فيديوز كان ام مقالدنا ام شانل كان با بليز ام بليز وحنا كعصنا مرك كوغو ريسا بشانل كان سبسكرايب بليز ان شاء الله دي لازم بيل كان فرت سدوا سوت فيديوز قدام اسو دي ان شاء الله دي لازم سيدا سي سلام ده ashay da muraalkii Soomaalida waxaan ka codsanayaa in aad videos-ka si share gareysaa like gareysaa commentary iyo rabta tahay wax talaamo su'aalaha ama xitaa su'aalaha aad qabto insha Allah hadii la idmo waxaan isku day doonaa in aan ka jawaabo su'aalahaaga biidnillaahil kariim. Asxaabtii qaaliga ah waxaan wadaa war farxad leh insha Allah hadii la idmo oo farxad u leh qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Mareykanka ee ka warsugaayay stimulus check iyo ama lacagtii mucaawinada ahayd ee dowladda Mareykanka laga filanayay. Ayaan insha Allah hadii la idmo waxaan wadaa war ama news ama war degdega maalin jir asxaabay waxaa laga warsugaayay in biilkii lasoo diyaariyo. Biil waxaa la yidhahdaa sidaan hore ugu sheegay, haddana waan ku celinayaa dad cusub oo videogii hore aan daawanay jiran ayaa laga yaabaa. Biil waxaa la yidhahdaa waa sharci, lacag ha u qaadan, wax lacag la bixiya u fahmin, biilasha la bixiya u fahmin. Waxa weeyaan waa sharci lasoo diyaariyo oo labada aqal midkood uu soo diyaariyo oo dowladda madaxweynaha Mareykanka laga saxiixo kadibna sidaasayto ee sharci ku noqda ayaa biil la yidhahdaa. Biil kongreska laba aqal waa Soomaali kongreska iyo senatka midkood sharci uu soo diyaariyo oo saas lagu baasgareeyo oo madaxweynuhu saxiixo ayaa biil yiraa. Marka ugu horreysa lasoo diyaariya biil yiraahdaa. Marka mar walba waxaa laga hadlayay si aad ogsoon tihiin dowladda Mareykanka oo lacag bixinaysa, Joe Biden wuu ku ololeeyey, dadka waxaan siinayaa ayuu yiri $2,000 ayaan siinayaa, caruurta sidoo kale canugiiba waxaan siinayaa $2,000, dadka waaweyn oo dadka ku tiirsan tusaale kale hooyada waaweynaa guriga ku joogta, tusaale kale aabaha waaweynaa guriga ku jooga $2,000 ayaan siinayaa ayuu yiri. Dadka disablka oo guriga jooga aan shaqaysan karin oo adiga ku tiirsan ama qof kale ku tiirsan $2,000 ayaan siinayaa ayuu yiri. Dadkoo dhan $2,000 ayaan ka safaa ayuu yiri. Mar ayuuba xitaa wuxuu soo hadal qaaday inuu dadkaas u joogteyn doono oo $2,000 oo bilo ka dhigi doono inta laga baxayo dhibaatadan socota. Okay, marka intii hadda ka horreysay uu isjiijiidayaa socda labada xisbiya waddanka Mareykanka, labada xisbi waa isjiijiidaan markii oo arrimo noocaas la sameynayo, samafal noocaas la sameynayaba way ka wada hadlaan. Culture waxaa jira ama dhaqan waxaa jira waddanka Mareykanka aan ka wada shuurno wixii marka hore. Marka hore way ka wada hadlaan, isaga yimaadaan, haddii isku mari waayaan qoladii badan ayaa la raacaa. Qoladii badan waxaan u jeedaa laba xisbi ayaa jirta, ogsoontihiin waa Democrats waa Republican. Labada aqal ee Congresska iyo Senatka, kii u badan labadoodaba majority-ga kii heesta ayaa macnaha maxaa la xoog markaasayto wax ku meel mariya wuxuu markaas doonayo. Tusaale oo kale Congresska haddii ay yihiin oo kale, tusaale hadduu ka heesto 60% Democratsku macnaha maxaa lahay Senatkan uu ka heesto 55% madaxweynihiina uu yahay, waxay rabaan ayay macnaha maxaa lahay marin karaan haddii aan qaarkood ka soo horjeesan ayaga dhexdooda haddaysan iska hor imaan. Okay, marka majority-ga hadda Democratska ayaa heesto, Joe Bidenna madaxweynihii ayuu yahay, marka wax walba way mari karaan. Marka hadda waxaa lasoo diyaariyey biilkii ama sharcigii ugu dambeeyey ayaa lasoo diyaariyey oo la hor keenay ama macnaha maxaa la diyaar u ah in laga doodo lana ansixiyo ama la diido ayuu diyaar u yahay. Marka diidmadiisuna soo manaa sacda oo waxay u egtahay inuu meel mari doono ama la ansixiyo. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa waaye Democratska ayaa wata barnaamijkan qorooyinkan Joe Biden ayaa wata, ayaga ayaana labadii aqal u badan oo macnaha maxaa la majority-ga heesta. Waxaa jira dhaqan ah in marka hore laga doodo, heerkaas waa lasoo gudbay oo wax badan ayaa laga hadlayay. Tusaale kale waxaa la sameeyey waxay ka hadlayeen oo kale, tusaale yaa lacagta la siinayaa, imisaa la siinayaa, waxaasi ka hadlayeen Soomaa. Tusaale kale ayaan dhexo dhan waxaa madaxa la iskula jiray dadka la siinayaa income-ka intuu leegaya. Tusaale kale waxay dhahayeen qofku haddii uu single yahay oo uu sameeyo $50,000
iyo wax ka badan lacag yaan la siin, waxba yaan la siin, waxba yaan loo celin. Sidoo kale waxaa socotay haddii labada qof macnaha maxaa lahay laba qof oo isqaba iyo caruurtii leeyihiin oo $100,000 ay sameeyaan iyo wixii ka badan lacag yaan la siin, waxayna ahayd baalasiga qolooyinka republicanka oo kasoo horjeeda madaxweynaha hadda jira, qolooyinka Donald Trump aan dhahno, saasaad ku fahmaysaan, dadka qaarsaad ku fahmayaane. Qolooyinkaas ayaa macnaha maxaa lahay baalasiga noocaas watay. Qolooyinkaana waxay lahaayeen democratska oo barnaamijkan wada hadda lacag siinta dadka wasaas yaa laga dhigin sidii hore lagu sii jira ha ahaato. Sidii hore lagu sii jirana waxay ahayd qofka hadduu sameeyo, hadduu single yahay oo 75,000 uu sameeyo iyo wixii ka yar in lacag la siiyo. qof markuu single yahay oo $75,000 uu sameeyo iyo wixii ka yar in lacagta la siiyo oo la siiyo 1,400 ama markaas wixii la bixinayo kasta. Qoyskuna hadday sameeyaan wax ka yar $100,000 hadday ka hoos ay sameeyaan ama wax lamid ay sameeyaan in la siiyo lacagta iyo qoyska iyo caruurtii waxna la siiyo. Marka qolooyinkaani way soo yareeyeen republicanka ah, waxay lahaayeen lacagta bixiya waa idiin ogolnahay haddaad democrats tihiin, Joe Biden lacagta dadka sii, laakiin dadka ay siinayso incomekooda waa inaad soo yareysaa. Tusaale kale, dadka la siinayo ayay rabeen inay yareeyaan, marka taasi waa suurtogeli weysay. Sharcigiina hadda waa la daraftigareeyey, macnaha maxaa lahaayey sidii hore ayaana laga dhigay. Waa calashaan hadda $100,000 wax liidaa ma jirto. Haddaad single tahay oo aad sameyso 75,000 iyo wax ka yar hadaad sameyso 1,400 ayaad helaysaa. Haddii aad qoys tihiin macnaha maxaa lahaay oo aad sameyso $100,000 iyo wax ka yar haddii aad sameysana lacagta waad helaysaa oo 1,400 waad helaysaa. Waa difaan soma. Okay, haddaba meesha ugu darani waa meeshaan. Meesha ugu daran rabi inaan idiin sheego waa meeshaan. Lacagta waxaa lagu base gareynayaa, lacagta aad sameyso la fiirinaya, waxaa lagu base gareynayaa tax return-kii ugu dambeeyay ee aad sameysay. Marka meeshaan laba arrin ayaan rabaa inaad ka digtoonaataan. Haddii micnaha maxaa lahay 2019-kii lacagta aad sameysay marka tax return-ka sameynaysa haddii ay yareed, please and please ha ku degdegin inaad tax return-ka 2020-ga aad sameyso. Haddii kale stimulus check ama macnaha maxaa lahay lacagta macaawinada ma heli doontid haddaad ku degdegto oo aad lacag badanna sameysay. 2019-kii kiisii hayso ilaa stimulus check laga diro oo macnaha maxaa lahay laga ansixiyo oo lagu soo diro ha sameyna tax return-ka. Waayo tax return hadaad sameysay lacag badan, haddaad sameyso lacag badanna aad sameysay laguma sii doono. Tusaaloo kale, sanadkii 2019-ka ayaad waxaa sameysay 75,000 ayaad sameysay. Tusaale kale waxaad sameysay 60,000 ayaad sameysay, sanadkaana waxaa sameysay 80,000 ayaad sameysay. Okay, marka xareynin iska sug, waayo lacagta sanadka hore aad sameysay ayaa yareed. Marka taas ayaa lagu xisaabaya, lacagtan taas ayaa lagu siinaya. Waxaa cagsigeeda ah haddii micnaha maxaa lahay sanadkan 2020-ga aad lacag yar sameysay, tusaaloo kale aad sameysay $60,000, sanadka horena aad sameysay 75 iyo ka badan aad sameysay, waxaa kula gudboon inaad si degdeg u xareyso oo aad lacagta islamarkii iska xareyso si calashaan tan lagugu xisaabi. Waad fahantaan filaya. Marka waxaad iska ilaalisaa, waa arrin macnaha maxaa lahay trikiya oo macnaha maxaa lahay aad ay tahay inaad ka digtoonaato. Sanadkii hore ayaad lacag badan sameysay, sanadkii hore haddaad lacag badan sameysay, hadda iska dedeji oo hadda hore u samey. Sanadkii hore haddaad lacag yar oo tan aad sanadkii 2020-ga midaad sameysay mid ka yar haddaad sameysay, waxaad ogaataa in macnaha maxaa lahaayey sanadkan haddaad lacag yar sameysay iska dedeji oo sameyso. Sanadkii hore haddii aad lacag yar sameysana weli lacagta u dhig sug ilaa lacagta laga bixiyo. Damin farweynaa wax loogu dhigaa. 2019-kii haddii aad sameysay lacag ka yar midda aad 2020-gii sameysay iska sug. 2020-ga haddaad sameysay lacag yar oo ka yar 2019-gii taad sameysana ku degdeg. Waa calashaan dadka qaarna waxaa la rabaa inay ku degdegaan tax return-ka xareyntiisa, dadka qaarna inay ka daahaan oo ay isdejiyaan oo ay sugaan. Okay, marka waxaana dhahnay ma jiro hadda wax la yidhaahdo $100,000 haddaad sameysay may, sidii hore unbaa lacagta lagu qaadanayaa. Haddaad kii hore qaadatay haddana waad qaadanaysaa, ay ka dhigan tahay. Haddaad 75,000 iyo wixii ka yaraad sameysay oo aad single tahay, you are qualified, you will get the money. Haddii aad sameysay, haddaad sameyseen adinka oo nin iyo naag isqaba 150,000 haddaad sameyseen iyo ka yar iyo wixii ka yar qualified ayaad u tihiin. Okay, okay, marka asxaabi sidaas ayay noqonaysaa insha allah haddii la idmo. Waxaan rabinaa intaad la socodsiiyo. Runtii dadka in ku tiirsan waaweyn sida hooyooyinka, aabayaasha,
sidoo kale ayagana waxbay helayaan. qof kasta oo adaltiya oo kugu tiirsan ama macnaha maxaa la caruurta sidoo kale waxay helayaan 100 iyo 1400 dollar insha allah hadii la idmo. asxaabtida qaaliga oo kheyr badan yaa ini dhaafa insa yaan rabi inaan la socosiiyo biilka waa lasoo burboos kariya laakiin lama baasin ayay ka dhiganta. marka hadda discussioniska ayuu marayaa sharcigu marka inta wuxuu geli karaa ahaan ku dhahay badanka waxaa wax ka bedel wuxuu maraa inta aan loosoo bandhigin golayaasha intaan loosoo bandhigin. hadda golayaasha ayaa loosoo bandhigay waxa la sugaa waa in laga doodo kadibna la meel mariyo ama la diido. laakiin diidmadiisu waxaan ku yiri sooma naasa hadda oo sababta aan loo sigin diidmadiisu waxa waaye labadii aqalba dimuqraasi ayaa haysta barnaamijkan ayagaa rabo madaxweynihiina waa ayagii. warkii imi faantaad okay waa ifaantay aan filaya haddaad in fahmin su-aaliga isu weydii waan kaaga jawaabayaa. adiga haddii aad barnaamijkan ka faa'iidaysatay deynta keliya oon kugu leeyahay adigii daawanaya hadda deynta keliya hal deyn aan kugu leeyahay ma fahanta insha allah hadii laad mowaad abdeyd kare doonaa meel walba uu maraaye inaad videoga sheer garayso asxaabta aad usii gudbiso walaalaha kaloo soomaaliyeed uga faa'iidayso sidoo kalena waayo hadda dadaa xareysanayo taxritaanki sidoo kale dadaa sugaayo marka si qofkii ay ahayd inuu u degdegana u degdego qofkii la rabay inuu cag dhigana uu cag dhigo bliis dadka lasii wadaag social media kusii yaaco insha allah hadii laadmo. asxaabi kheyr badan ayaa ini dhaafay deynta kaliya lagu leeyahay oo informationka lagaagaley waxawaa inaa videoga sii sheer garayso sidoo kalena channelka subscribe guleedo kheyr badan ayaa ini dhaafay. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.